waxaan rajaynayo inay dad badan oo shacab oo Soomaaliyeed ku dhasan doonaan haddii la hayda. Waxaa laga sugayaa in ay tahay inay qaataan waajibaadka la siiyey. Waxaa idin yeelaya dhul badan oo hooyooyin iyo aabbayaal labaduba ay ku dayacan yihiin oo shabaab ay dhin walba u diideen. Idinkoo dhalinyaro maanta u badan, waxaan rajaynayaa hawlgalkaasi inuu ciidankaani afmadow iyo isu furo kismaanyo. Idinka iyo ciidanka kalena hal mar laysla bilaabayo oo laysu furo jilib iyo kismaanyo labadaba. Inaan isku tashanno oo inagu aan diyaar garowno oon hawlgalkaas ka dhabaynaay waxay waxtar u tahay dadkeenna. Maanta hooyada gosha ku umusha ama hooyada maanta gosha dhibaatadu ku gaadho waxaa adag inay isbitaal hesho. Dowladnimo innaga inooga sugaysaana ma jirto. Waxaan rabaa inaad ka dhabaysaan tababarkii la idin siiyey, tijaabisaan shaqada la idiin diray, aad fulisaan. Aanan isla garanno saacaddan laga bilaabo hawlgalkaad gelaysaan inuu yahay mid aan rabno inaan dhulkeenna ku xoranno, nimankaana aan waddanka kaga xorayna haddii la hayna. Hawlgalkaasoo diyaar uma tiidin. Waan idinku iman doonaa jiidda haddii la hayna. Kama warwareegi doono inaan idinla galo dagaalka iyo inaan imaado meesha ugu horreysay wax ka dhacayaan. Intaana waan idinka ballan qaadaya. Aan ku sabirno, ku dulqaadanno waxaa dadkeenna aynu u tarayno. Waxaad ogaataa qabiil inuuna qofna meel geynaynin. Oday iyo hebel baa iyo kanaa sidan aanayna qofna meel geynaynin. Waxaan Soomaalinimo ku weynay wax meel kale kuma helayno. Aan iyada ilaalinno oo aan dadkaa u gargaarno oo hawshaa aan qabanno haddii la hayna. Maanta laga bilaabo lama odhanayo dugsigii iyo qoladii dhibboog ahayd iyo qoladii tababarka ku jirtay ee waxaad tihiin ciidan magaca leh. Ciidan waxa ugu muhiimsani waa amar kala qaadashada iyo disibliinka labadaa inuu ilaaliyo. Haddii ayna amar qaadasha jirin, waad aragtay bahashan quraanjada ay guureysa isdaba socoto. Say u socoto hal mid baa istaagi, way wada istaagaysaa, wax soconaya mani. Inagu cod dheer baa isku maqashinaya, iyagu cod dheer waxba iskuma maqashinayaan. Haddana saasay kala dambayntooda u jirtaa. Amarka in la kala qaato iyo in la ismaqlo iyo in dishibliin ciidanku u lahaado yaa waxay ka muhiimsan tahay qofku inuu gees yahay iyo inuu wax walba tariyo, inuu wax walba yahay, intaas taasaa ka muhiimsan. Ha la ilaaliyo dishibliinka. Waxa ugu muhiimsan waa amar qaadashada. Haddii kala dambayn la-aan ay jirto, waxaa la yidhaahdaa kala dambayntu 12 qof oo debdemis ah dab kacaya hadday u yimaadaan 12 qof si fudud bay dabki ku demin karaan. Laakiin haddii magaalo dab kacaysa lagu sii daalana hal la demiyo, waxaa laga yaabaa mid inuu gaas ku shubo, midna biyo ku shubo, midna ciid ku shubo, midna dhar ku shubo, dabkaas inuu sii ololaa laga yaabaa. Laakiin 12 qof ee ismaqlaysa halkaa waxaa ku shub, halkaa saare, halkaa saasle, si fudud bay ku demin karaan. Taa marka aan sidaa ugu xisaabtanno, waxaan isugu iman doonaa janaa cabdalla haddii la hayna. Hadalkan hadalka xiga, janaa cabdallaan ku kulmayna haddii la hayna, iyadaana ku wada hadlayna. Markaasaan idinkala hadli doonaa maxaa jira, say wuxuu jiraan, xaaladda ka warrama, xaggeen u soconnaa, maxaan samaynaa, saasaan yeelaynaa haddii la hayna. Ballanteennu safarkan markaan ka soo noqdo haddii ilaahay idhaahdo iyo janaa cabdallaan ku kulanno oon idinku imaado, intaasaan dhigaynaa.